waliba geedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayl ha gabagabeeyey shirka wada taladowka xaquuqda ciyaalka iyo kaliya bulshada dhatee kaasay oo shalay magaalada Baydhabo ku furmay. Walibana shirkaantu socod qayb ku hayay waana barbar socday shir ku saabsan waana ku hadalaya Ibtrowka gudniinka fircooniga walibana qayb galay culimaadinka oo ururada bulshada oo ambulisooyinka iyo qaybo shal gadiisan oo ururada caafimaadka qaar ka mid ah culimaadinka oo meelo ku hadalay ya waliba ayo sheegana wala diinta islaamku qabta gudniinka fircooniga tii ma aalan shalbiye uun maaya ka dhex noolno maay beel gabar la tolo hor maharan gabar inta lagu gudub badaas baadisha la tolo ma haddeegna baan maharan kaasiba bu kaasiba ardayda meheen madiun ha ku qaadna koofar yani galbeedka dad ku dega madiun ha ku qaad meereen wili badiyo gob yaay meereen ardada tarbuushkeeda to tarbuushkeeda taagan tool moodiyo tiriya toban geel la siilaaye sida ka gob yaan may nana tusu haye gabdho ay la gudnay doogsadaas aan jeeda ma aragna hatana gabar dhalwa ay tahay oo dhubumuna ka noolayni gabar gudniinka sababtiisa aan dhalwa ay tahay oo ardayda gudniinka ka halaaway dhalwa ay tahay leeyin ma arag bal aan tan noon intii adduunyada hajarti hadda dhalaasi maan wax ka dib boodan kasima maan wax ka dib boodan hadda dhalaasi taran jeen wax koone eeda hadda dhalaasi tumung illa ma tumung iyada dhalaasi bal aan tan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku socda wasaaradda haweenka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba ay faafayeen ku biyeena mowduuca Eritrea gudniinka fircooniga xuquuqul aadanaha department of gender research of DBP wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha waxay isku hooshay kulanka wada tashiga qabyo qoraalka sharciga qaran ee Eritrea gudniinka gabdhaha wasaaradda iyadoo la tashanayso culimaadinka bulshada rayidka wasaaradda caafimaadka aqoonyahanada si ay aragtidooda ugu soo biiriyaan before aan sharciga la dhaqan gelinin wasaaradda sidoo kaleeto waxay ciribtiraysaa ay sidoo taranta ka dhigaysaa FGM-ka insha Allah sidoo kale waxaan mahad ballaaran u dirayaa gobolad goboleedka Koonfur Galbeed iyadoo hooshan inoo fududeysay wasaaradda haweenka qaasatan DJ Yuusuf waxaan leeyahay waa mahadsantahay sida wacan ay noola shaqeysay abukaate tahliil xaaji abukar iyo waliba usu ku hadalay ujeedka shirkan wada taladowka xuquuqda qabyo qoraalka ee caruurta waayada dambe waxaa bartay xadgudubyo aan dhaqanka soomaaliyeed iyo sharcada islaamku shaqo ku lahayn oo loo geysto saas daraaddeed waxay kaliftay markii ugu horreysay 2015-kii jamhuuriyadda soomaaliya lixdankii markay dhalatay ilaa haddeer in dowladda soomaaliya axdiga caalamiga ah ee ku saabsan dhowritaanka xuquuqda caruurta ay soo saxeedo usbuucii tagayna waxaa la saxeexay oo dhaqangal ka noqday dalka soomaaliya waxaa laga maarmaan ka dhigay maha keliya dagaalada sokeeya waxyaabo badan oo laga khaldanaayo jiray ilmaha waa unuga koowaad ee dadka haddaysan dhowritaan saxa helin meelo badan oo ay keligood yihiin dhibaato loogu geysan karaa waxaa ka mid ah kolleejooyinka la seexdo waxaa ka mid ah xarumaha marka dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee dowlad goboleed koonfur galbeed ee soomaaliya mudane yuusuf cabdiqaadir maxamed iyo waliba wasdardaaran iyo mahadilaan diray wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka ee soomaaliya soo diyaariyeen sharciyadii wadanka dhammaan national law oo loogu talagalay child rights protection iyo sidoo kale genderka khaasatan maanta shalay waxaan ka doonay sharciga ah xuquuqda caruurta sidoo kale maanta waxaan ka doodnay sharciga genderka kaasoo ku saabsanaa FGM waxaan rajaynayaa reer Koonfur Galbeed inay si fiican u falanqeeyaan inay talo badan ka bixiyaan muhiimadda uu leeyahay in laysla ogaado laysla fahmo muxuu yahay genderkan sharciga lagu wado genderka muxuu yahay iyo sidoo kale child rights protection sharcigiisa muxuu yahay si fiican loo falanqeeyey sidoo kale comments badan ayaa laga bixiyey waxaa sidoo kale aan rajaynayaa marka dib loo celiyo maamul goboleedyada kale marka loo geeyo inay ayagana sidoo kale taladooda ay kasoo bixin doonaan kadibna la sameyn doono
استرد أقول في عن إن الله قادم دونا إن تحقيق دونا بالشدة ما دام فكرة عروين لقى عروني لك يعني وقت اللي قصوا دمية ما أنت إن فكرة دون لقاطة وحي تلك كل بحيان إن اللي بدلو عبد الله محمود عبد العفاني تلفيش كيو راديو دولة جبلات كونفرقال بيت مقالة بيدبو.